ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudanaya Cabdi Raxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u amabaxay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay kaga qayb gelayaan shir muhiima oo lagu casuumay jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay xildhibaan Salebaan Maxamed Faarax Goox oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo ku hadlayay afka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee u amabaxay waddanka Imaaraadka Carabta. Maanta halka waxaa maraya wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland Cabdi Raxmaan Ismaaciil Saylici. Ujeedada safarkuna waxay daaran tahay hawl qaran ama shaqo qaran oo madaxweynuhu iyo ku-xigeenku iyo wafdigiisu ay ku wajahan yihiin dalka Isbuxdhiga Imaaraadka Carabta. Ujeedaduna ay tahay inuu ka qayb galo shirar dan u ah qaranka Soomaaliland, gaar ahaan wuxuu daaran yahay shirkaasi shir ku saabsan investmentiga iyo ganacsiga adduunyada iyo waxyaalaha la halmaada. Waxaa la iska imanayaa waddamo kala duwan oo adduunyada daafaheeda, sida waddanka Ruushka oo rag billionaires ay ka imanayaan, waddamada kale ee caalamiga ah, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto waddamada Khaliijka. Shirkaas marka waa shir muhiima oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dan u ah. Casuumadda markii hore saan xogta ku haya waxaa lagu soo aadiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu tago shirka, madaxweynuhuna waxa uu igmaday madaxweyne ku-xigeenka. Wafdiga madaxweynaha markaa waxaa ka mid ah howlwadanada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo anigoo ah xildhibaan Salebaan Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Sharaf bay noo tahay markaa wafdiga madaxweynaha oo hoggaaminayo inaan hawl qaran ugu baxaan dalka Imaaraadka Carabta. Insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa shirkaas inuu guul ku soo dhammaado, ayna ka soo bixi doonaan waxyaalo fara badan oo guulu ah ama dan waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Inta aan kelmadda ka odhan lahaa anoo madaxweynu kelmadda ay wakiishay,